wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beele oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay muqdisho islamarkaana si faahfaahsan kaga bixiyey waxyaabaha u qabsoomay sanadkii tagay ee 2017 ayaa sheegay in wasaaraddu ay soo aruurtay lacag dhan 137 milyan taasina ay keentay deymo lagu lahaa dowladda in qayb ka mid ah laga cafiyo sidoo kalena wasaaraddu ay bixisay sanadkii tagay dhammaan mushaaraadkii ay lahaayeen shaqaalaha iyo ciidamada dowladda sidoo kale wasiir beele oo soo hadal qaaday sanadkan waxa ay doonayaan in dakhliga uu ka soo galo ayuu sheegay inay ka mid tahay wasaaradda uu soo kordhisay in lacago canshuur ah laga qaado dadweynaha wax ka cuno maqaaxiyada iyo hoteelada ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho isagoo sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso in sanadkan bilowga ah dhammaadkiisa dalka inaan laga isticmaalin lacagta doolarka Mareykanka guud ahaanna dalka laga isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga oo dowladdu ay sameyn doonto marka dalku sidan oo kale noqdo ee lacag beelo sida loo soo abaabulaya loo soo abaqaalaya ee loo soo yegleelaya wax fudud ma waxyaalo farabadan baa laga soo shaqeeyey halkii ugu dambeysay yaan imika joognaa waxaanay nagala shaqeynaysa hay-adda lacagta ee adduunyada ay nagala shaqeynaysa lacagta waa la isla gaaray jajabkeeda waa la isla gaaray noocay noqonaysa waa la isla gaaray wax maanta laga shaqeynaya wax weeye lacagta printingkeeda ayaa kharash jooga 40 milyan oo dollar baa loo baahan yahay si mashiinada iyo lacagta printingkeeda koskeeda loo bixiyo 40 milyan ayaa la doonayaa in cidina siiso yaa ilaweynaga mushaaroonkeena ma inaan karayn cidina siiso kuwaana IMF ka ka shaqeynaya hay-adda caalamka ee lacagta iyo hay-adda lacagta caalamka ayaa ka shaqeynaysa markay taas soo gabagabeeyaan waan u maleynayaa inay tahay dhowrka bilood ee imikay nagu soo aadin lacagta waa laba shaqeyn doona hadii la ilaado taasi waa taa weey talabaad lacagta horta VAT lama yiraa VAT maaha waa lacagta gadista weey VAT waa wax kale weeyaan lacagta gadista weey sharciga yaala ee Soomaaliyeed baana lagu qaadaya waana 500 kiilo sharciga qofkii doonayo waa soo dhejinaynaa wax bilaa sharci ma jiraan eeg dalkani isagoo dalas uma burburin isagoo wax walba sharci umaana lahayn dhowr iyo 10 cashuurooda kala nooca iyo waxa gobolku qaadaya waxa degmadu qaadaysa waxa federaalku qaadaya waxaasoo dhan soo dal haysta maynaan ahayn adigoo bedelay mooyaane taasa ku shaqeynaysa qaanuunku weeye constitutionkuna waa sidaa adoo bedela taa wax ka bedela ma ahaan taasu baa soconaysa dal bilaa sharci ma jirto meel walba waa la awday dal baan ahayn socdo sovereign oo wax walba leh marka taasaa lagu qaadaya waana soo dhejinaynaa waana la soo dhejiyaan malaynaya cashuuraha markaa kaasi ku jira wax dambe oo baarlamaanka la geynaya baarlamaanka waxaan geyn karaa annagoo doonayna amendment lagu sameeyo si loo habeeyo ya baarlamaanka geynaya laakiin taas aan ku bilaabayna maxamed yaxye jino sab tv muqdisho